magaalada Dubai ee dalka isku taga Imaaraadka Carabta ayaa noqotay hoyga maalqabeennada dalka Ruushka ee ka soo baxsanaya saameynta cunaqabateynta dalalka reer galbeedku ay ku beegsanayaan Ruushka sababo la xiriira dagaalka ay ku qaadeen dalka Ukrain. Tiro badan oo aan hore loo arag oo ah maalqabeenno iyo ganacsato u dhashay dalka Ruushka ayaa ku qulqulaya Imaaraadka Carabta, sida ay sheegeen hogaamiyaasha ganacsigu. Hantida ay iibsadeen ganacsatada Ruushka ee Dubai ayaa sare u kacday 76% saddexdii bilood ee ugu horreeyay sannadkan 2022-ka, sida lagu sheegay warbixin la baahiyey. Imaaraadku wax cunaqabateyna kuma soo rogin Ruushka, mana dhaleecayn duulaanka uu Ruushku ku qaaday dalka Ukraine. Sidoo kale, Imaaraadku waxa uu dalku ugala siiyey dadka Ruushka xilli waddamada reer galbeedku ay xayiraad ku soo rogeen inay dalalkooga u soo safri karaan. Dad lagu qiyaasay 100,000 oo qof ayaa ka cararay dalka Ruushka 2 bilood ee lasoo dhaafay, inkastoo aan la haynin tirada saxda ah ee dadkaasi ee dhaqaalayahanada ah ee u dhashay dalka Ruushka. Ayaa waxaa lagu sheegay warbixin soo baxday dhowaan in 200,000 oo qof oo Ruushka ay dalka ka baxsadeen 10 maalmood ee ugu horreeyay kadib markii uu bilaabmay dagaalka u dhexeeya Ukraine iyo dalkaasi Ruushku. Cabdisaaq Axmed Aadan Tayga, Telefishanka Caalamiga, SM News. Dahabshiil oo la jaanqaadaya isbeddelka tignoolajiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyay in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale, websaytka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikimo gudahood uu ku helayaa adeega e-dahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, hawl fudaydiyahaaga maaliyadeed.